jaalayaal maanta barnaamijkeena waxaan ku soo qaadanayaa somaliland oo gabi ahaan ba joojisay b b c da maxay isku hayaan jamhuuriyadda isku magacaabda somaliland magaca fiiriya garo waa inaad ila socotaa waxa la isku hayo b b c da ay u joojisay gabi ahaanba jamhuuriyadda isku magacaabda somaliland nama ora karaysan republic of somaliland baa rabnaa bay leeyihiin caalamkuna ma aqoonsan dabcan b b c da waxa ay ka mid tahay warbaahinta ka shaqaysa reer galbeedka ee fadhiyada kuleh caalamkao dhan marki laga hadlayo waxa u yaqaanaan jamhuuriyadda iska isku dhawaaqay somaliland sidaasayn b b c duna adeegsanaysay nama oran karaysaan waxa ay ku kaceen arintaasi aada uga horyimidna b b c qayb soomaalida ka mid ah sida isugu dhawaaqaysa dabcan arintaas xasaasiyadda ay leedahay ayaan jaalla barnaamijka kusoo qaadanaa sidoo kale barnaamijka qayb dambe ku dari doonaa etoobiyaanka oo aada ugu soo batay somaliland madaxweyne somaliland oo hadlahay oo leeyihiin haddaan halka gaarin oo etoobiyaanka kan qulqulahay anaga ka qaban si falastiiniyiinta annagoo dhagax tuurayna lacagri doonaa haddana b b c waxay noqotay cadaawadda koowaad ee ummadda reer somaaliland magaceeda sharafteeda iyo milgaheedaba hoos u dhigay sidaa daraaddeed dowlad ahaan waxaanu go'aaminay mar labaad inaanu joojino wada shaqayn wixii aanu laanahay dhammaanteed b b cda gabi ahaanteed waxaanu shaqada aan ka joojinayna b b cda milgaha iyo sharafta somaliland bay hoos u dhigaysaa waxaa la isuaa waxaa la isku hayaa waxa weeye b b c da waxay ugu dhawaaqdaa jamhuuriyadda iskeed isku magacaaday ee somaliland jamhuuriyadda iskeed isku magacaaday somaliland iyaguna maxay rabaan republic somaliland lahay jamhuuriyadda somaliland caalamkuna ma aqoonsan dabcan b b c waxa ka mid tahay warbaahinta caalamka oo c n n kii aljasiira iyo v o e da waxaas reer galbeedka iyo kuwa kale caalamka oo dhan markay kuwa ahayn somaliland waxay leeyihin jamhuuriyadda isku magacaaday somaliland sidaas daraaddeed hadalkaas ayaa b b c da qaybta soomaaliya sideeda usoo tarjumi jirtay arrintaasi aad uga xumaadeen taas baana keentay gabi ahaan bayla eriyo ma garanaysaa waxaweye idaacadda b b c b b c da markaa arrintaasi eriyadda ay erisay waxaa kaloo jaalayaal ku jira oo magaca usoo laabanayna waxa ay isku hayaan b b c media action sidoo kale waa la joojiyey oo marka hore ninka kan markuu hadlay qaybta dambe haddana qoraalaa la soo saaray gabi ahaanba waa la joojiyey b b c media action maxay qaban jiray qoladan qoladatan waa hoola riwaayadsaba jiray oo biyaha iska karkaray iyo shibanbiyoodka iyo magaraysa gudniinka fircooniga iyo riwaayado fara badan aad dhegeysan jirta b b c lafteeda laga sii deynaayey qaybtii sii deynaysa weye xafiiska waxay ku leed nairobi xafiiska ka shaqaynahaya hargeysa oo shaqaalo fara badan oo reer somaliland oo reer hargeysa shaqada ku lahay ayaa gabaan bala joogta shaqana waa ku engaro b b c da oo la joojiyey maxay ka dhigan tahay xorriyadii ayaa ku xadgudubteen aqoonsina waa raadinaysaan dimuqraadiyadii iyo xorriyadii iyo waxa wadeen ku hortimaadeen meeshaasi dharbaaxo weyn oo somaliland ayaa uga imaanaysa marka loo fiirsho ingiriiska oo ah gumaystihii hore soomaaliya si gaarana waqooyi u gumaysanahayey haddana inta badan xildhibaana uga imaanahayey halkaasna ay tegahayeen waad ogeydeen halkaas dharbaaxa uga dhacay somaliland waanaa waxaan soo laabanaynaa jamhuuriyadda somaliland oo markaas iyagu leh jamhuuriyadda somaliland anahay iyo weliba b b c da iyo warbaahinta caalamka oo markaasi u yaqaana jamhuuriyadda goosadka ah jamhuuriyadda isku magacaawda iskeed somaliland arrintaasi waxaa markaa wax ka qoray b b c da joojinta ay joojisay warbaahinta b b c da ka shaqayso v o eda voice of america oo idaacadda maraykanka sida tan bay u qoraan waxaa laysu haya waa maxay qoraalka kan aad arkaysaan oo ah jamhuuriyadda goosadka b b c da joojinta la joojiyey haddaan hoos socno isla v o eda laftigeeda waxaad arkanaysaa waxay leeyihiin independent nation not recognized by somalia or any other country waddankan ismagacaabay cid aqoonsan lama arko xataa soomaaliya iyo dowlad kale oo aqoonsan lama arko sidaas waxay u qorahay v o eda ani axmed tudin maa garaya waxa laysku haya ma axmar jamhuuriyadda somaliland hana la yihaahdo iyo oranbaan jamhuuriyadda isku magacaawda somaliland
أقول عالم خمسة ستانس زلاد أنا وربعين تي أنا واحد جيران كقرب من هاي اللي وربعين تي عالم من كل جو لكن هو زمان الجمهورية يبرقيسني ما بيعطى الرأي على كرنس هذا كان حكي فيه عندي وحلسكو حياهي وحصدا بي بي سي قايبيه كل الدولة أو وربعين تي قايبت ورقة قايبت برامشدة قايبت مقرنس هاي رواية هاي بلشدة بي بي سي مين قايبت اجتماع الكشقيني سي أربعة بلشدة الكشقيني سي كرايا حتى ولا تجيل بهم بقى أنت أسمرك أو حكى أنت تلاو سملان مقرنس الجرار بعدي ومركز الرباع حكى لجان بي بي سي ذا يوحى جوجيس كجا إيمان سود الديمقراطية دي حرية القول كي يوحى صرنا إنجليز كا المركز الجارة كوفيري وحابي إيه كجدايين هذا وصلتنا مركز أنت أسمع برجب وين أيه كسو جاري بي بي سي ذا أنا كرتا سملان حرب أسيرك على خطب أنا خطرنا سملان أقول سي عالم كإكرار دنيس وحابا إيه كده doorashooyin goofan iyo waxyaabaha soo bandhigan iyo sida isku dhaafiyaan iyo waxyaabahaas ka mid aha iyo xurriyadda warbaahinta iyo xurriyadda bulshada iyo wariyayaal farabadan ee meesha lagu xirayo gudin qodob xog leh ka wada jada qodobkaas ku sii daahay ma waxa rabaa inay u gudbo bulshada Soomaaliland waxa ay aad ugu cabaadeen qulqulka Itoobiyaanka ku soo qulqulay deegaamada Itoobiya farabadan baa soo gaahay shaqo doon ah deegaan doon ah bulshadii aad u soo dhoobanahay dadka waa yaabay in ay taagayaan أنا قدر كاسوس سعد من قرار كاس ملوي سهرتي سمالن سلمك كان إلا أذكر كفر كه حكب حان سمالن ووقت كمان لاقبتي سلمك كان حكب حان ديك بلاسي ولا سلمك صار هاي ركفر كوه بلش الصومالية وديك ستكتي سلمك كان جوكتة أما أما ترى أما دبتوين كلو سعري إن ريح هاي ولا سعر هاي تعب دركينا وطن كأي أسود سمايان إتوبيانك أريما سوعة كاضي أو قرال كسبي أبوان كفنان كاتقانان حسن ده ورسم قرال كم بقاري سو أد وعمل هاي محولي هذين قرشة كي يلا مير يقول قل كحدراف كأه إتوبيان ك لحدن سنة كديب إنها قاصدة فلسطينيين تها رجع طورة هنا أي نوارك دولنا ده سيدا إتوبيان كان سو قل قل هاي دنا اللي جوجد سيد فلسطينيين تها رجع طورة دولنا يقول لحدن سنة دبدي بعد لحدن سنة كسو كان قبانو لا هذا سنة دي دي كوجعتو نسيب بدلي sawto annaga ka tobiyan ka ayna taradeena kuwa batay waan magaga weeyay oo soo gurbaxay waxa Soomaaliland arinta sidoo kale u dheer bulshada Soomaaliland aad bidalka ku sabax Soomaali marka laga hadlayo dadka ugu badan ee ugu socodka badan ee lugta aan igin waa bulshada Soomaaliland kaamka kugu dhow ee magaraasa ku yaala Yurub meel ka mid ah ama Mareykanka meel ka mid ah tagtaa dadka ugu badan ee jooga bareer Soomaaliland dulku waa nabad waa barwaaqo xidba kama jiraan hadana waa dadka ugu socodka badan ee ka dhigin أحس لفتيه تو أنت غيرش، بالشدي ومرك هراء لا يمدو ذي رات، وقولي كمرك لقي جو كوفرت، رات لا ماما، نقول لا أنت قوسي قوسي على جهبا، كه، تحسو جفتي، تبيع قوسي قل هي، يجو أنا كني نصوص عن هاي، كرايا، ستحس فوق سرعة عوي، نال مضايا، تبيع قوسي قرب هاي، كوي جو جنه تنا صوص عدا، وقرب جوبة. وربع وحي ما داعيه صوب علينا ضد مقرن ساي للمضى يا عرورت ينتكد ذا لحتى المي دبوا عليه ما روكتي قال أنا فهمت ما شو اسمه قبل سكوب بعض أيه كتير تلبعت أنا كم صوتا إخبار طبعا ينوب عن تاي لكن لأن يرضى هي أبوه كه ورسنا كه الله يصير في عم بوارد أو تلمامي لبعت فر بدن سودان لك سو وجهه يسب الشيء أرين ترى خوفك من روكتي حتى دت ديان كارفة سكرنا ولا لها صوب علينا لها قبل كودي لها imid koodi la hayaa walaalka hay afkiisa kula hadlay inuu wal eri haya ay arin kala oo meesha u jirtay way in wax laga qabtay u baahanta haba soo saaran kuwa ay ku Itoobiyaan ka soo gaaray wax qorshaa kama lahan si asagu u sheegayo isla markaana aan ogna Soomaaliland markii la joogo arinta qulqulka Itoobiyaan kuma ay ku eegtaa meel gobolka Puntland qasatan bari aad baa wax u soo galay Itoobiyaanka inta badan way hor way ka bixin jiray hadda kama baxaan meesha ku akaadeen ku inaan dhaleen كوريرستين سلمكان جوغان ارن دباتاه وي وحيابا كل بشي استا وي دسك انا مسلم اللي يراد لا يراد ادون كو دما مسلم اه الصومال اللي بدا اصل دسك ديان كو اني عاشا قف ولب او ديان كي ما داهي ولا غسارا تبين كو خطر وي وانا تري بدين هو مغ وانا سو غل حيان دوك انا نغ قاداي ارنت قف ولب او صوماليده وانا ددهر و خادا تمام labaas qof oo markaas Soomaaliland ku saabsan ay jareen barnaamijka uu soo qaadanay qulqulka Itoobiyaanka iyo BBC da Soomaaliland ee joojisay maxay ka dhigantaa aqoonsiga raadin hay'ad ahmed tayib dadna bixin mudan waxa la sidaa iyo nabadgelyo jaalayaad